madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa taxsu wada diray dhammaan dadkii dhibaato ku dhacday labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada iyagoo sheegay inay caawin doonaan dadkii dhibaato ku dhacday ee labada dhinacba isku dhacan labada deegaan ee Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada ayaa sababay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyeedba hadaba labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka Oromada mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya lama magarsa ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Sabe caasimadda dalkeena Itoobiya ku soo saaray warmuutiyeed iyagoo sheegay dadkii ku tabaaloobay isku dhici foosha xuma ee labada qoomiyadood ay caawin doonaan wasiila iyo togudu iyo oromiya xisbim masnaanaati umayaalow yaraasaachin xisbi siloone wasiila mikraati togudda soomaalem masnaanaati umayaalow yaraasaachin xisbi siloone maala dadkii dhibaatooyinka saameeyay ee qoomiyadaha oromada iyo soomaalidaba waxaan u dirayaa tacsi tiraan yahay maadaama ay labada shacabkan yihiin ba soomaali waganim ba oromo waganim nusuwan ዜጎቻችን ላይ የደረሰው ሞት እና ለደረሰው የንብረት ውድመት እንደ ኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት የተሰማን ሀዘን ጥልቅ ነው dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Oromada dibkii ka dhacay ee dhimashada iyo burburka hantida keenay xukuumadda deegaanka Oromada waxaan u direynaa tacsi tiraan yahay sidoo kale labada madaxweyne ayaa u cambaareeyay dhibaatooyinka dhacay iyagoona sheegay in dhibaatooyinka dhacay marnaba aynan qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada midna caado iyo dhaqan u ahayn oo aan horey looga baranin le Oromo togoda bilo Soomaali indigooda ay maasib Oromo ma la sabab le Soomaali maasib Soomaali togoda bilo tan Soomaali emilo በተሳሳተ መንገድ ህዝብን የሚያድራጅ በሚዲያ ስህተት ነው ይቆም ነው የመልእክት ማለት ነው መቆም አለበት ቆፍኪ ዶነየ ኢኑ ኦሮሞዶ ወህየለዮ አማ ኡ ሶማሊዶ ወህየለዮ ሶማሊና ማአንፋዮ ኦሮሞና ማአንፋዮ ኢዲለ ሶማሊዳ ለወህየለዮ ኦ ደትከ ሶማሊዶ ወርባህንተ ከአባቡሎያ ወገልደንይሃይ ዋና ኢን ለጆጂዮ አባቡልከ ወርባህንተ ኤለወዶ ማናቸው በዚህ ውስጥ በቀጥታም ይሁን በተዛዋሪ እጃቸው በዚህ ግጭት ውስጥ ያስገቡ አካላትም እጃቸውን እንዲያስወጡና ከማንም ከምንም በላይ ደግሞ ይሄንን ተግባርና ድርግት ህዝቡ እንዲያወግዝ በማድረግ የሚመለከተን የሁለቱ ክልሎች መከለል መንግስታት እንዲሁም የፌደራል መንግስት ኢዱ ወሊባ ኦ ሲቶስ አ ኢ ሲደድ ቦምባ ኡ ሉግ ለህ ድባታ ወ ኢን አይ ፈራ ካለ ባህን ዋነ ኢኑ ሸዓብከ ለበደ ዲንዕባ አይ አርንተን አምባሪያን ኦ አይ ከሶርጂስታን ሲዶ ከለ ሁኩመደ ለበደ ዲጋን ዶለደ ደህ ኢ ሸዓብከ ለበደ ዲንዕባ ዋሃን ሲደግደጋ ኡ ሸቀይነና ሲደ አን ሸዓብከ ነበት ግልዮ ኡ ሶ ዶባሊ ለሃይን ኦ አን ደትኪ ሶ በረካይና ነሎሹዲ ዓዲጋ ሄድ ኡ ሶ ዕሊ ለሃይን ወክቲ መቃደን ዶንቶ sidoo kale labada madaxweyne ee Soomaalida Itoobiya iyo Oromada ayaa si wada jir ah u cadeeyay inay taakuleyn doonaan dadkii soo barakacay iyo kuwii dhibaato ka soo gaadhayba hawne tafatarun chigir wada salaam lama mallas hullaachinum tababaran yeyey dirshaachinan mawwataat machal allabn dibki dhacay si aan nabad ugu dabaalno dhamaantay waa inaan ka soo baxno doorkeenagu aadan isla markaana inagu iskaashanayna waa inaan dadkii soo barakacay aan ku cilin noloshoodi caadiga ahayd የማረጋጋት ስራ እንስራ እንደገና ደሞ ሁሉም ወደ ቤታቸው እንዲመለስ ቦሎት መኩል መስራት አለበት መላያየት የለብንም አንድ ሆነ ነው ዶይተባነት መስራት ያለብን ወይንን ሐለደ ንብትግልዩ ኤ ደገናደ ከወደ ሽቀይኖ ደትኪ ሶ በረካዓይና ወይንን ሲውደ ጅራ ወዕሊኖ ጎበህ አይኩኖላየን ማና አህን አሪን ሎካል ከዓዩ ወይንን እነጎ እስኩ ዱባን አን አሪንተን ሲ ኢትዮጵያ ኒመለ ኡ ወደ ሽቀይኖ sidoo kale wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane kabade chaana ayaa isaguna dhankiisa sheegay in arrimaha noocan oo kale ah ay khatar ku yihiin nidaamka federaalismka iyo dawladnimada waxaana intaas ku daray wasiirku inay dawladda dhaxay iyo dawlad deegaanaduba si degdeg ah uga wada shaqeyn dooraan sida ay u caawin lahaayeen dadkii dhibaatooyinka ku habsatay iyo federaal mangistina iyo kulul mangistaat bagaaraa hono chigrun ላንዴና ለመጨረሻ ጊዜ መዝጋት መቻል አለባቸው ህዝቦቹ ማቀራረብ መቻል አለብን ማስታረቅ አለብን የተጎዳ መካስ መቻል አለበት ዶለደ ፌደራልከ ዶለደ ጋነዱ ባ ወይናይ ከወደ ሸቀያን ሲዲ አን ዲባታ ሐልዋር ወሊ ለህን ስለመርካና አን ኡንጆጂ ለህን ስዶ ከለ ወይናን ሸዓብከ እስኩ ሶወደ ደዊኖ ኦአን ሄሽሲኖ ስለመርካና አን ኢዲ ዲባታ ሆግኒ ኩዳዴ አማግደጉ ሲኖ ሸዓብከ ሶበረካ አይና ወይናን ሲነብድ ግልያ አ ጎቢህ አይ ከይማዴን አን ወዕሊኖ